aniga ah suldaan muqtar suldaan aliiber waxaan mahad ugu celinayaa dawladda sharaf tale ee xukunkeeda uu gaaray meel kasta oo maanta noo suurto gelisay inaan dhulka xaq aan u lahayn maxkamadda gobolka baraandir ay noo xukuntay noona fulisay noona fuliyay qaybta buliiska qaybta bari labada saldhig oo hurwaa iyo kaaraan iyo yaaqshiid qaybta xukunta oo fulintaantii maanta ay fushay waxaan uga mahad celinaynaa dowladdayna sharafta leh magacaygu waa muna xasan ibraahim maanta waxaan lahaa guriyaa layga heystay alxamdulilaah maanta gacanteedii ku soo noqotay waxaan mahad u celinayaa ilaahay marka ka sokowna maxkamadda gobolka qeyr allah siiyo waxaa ku xigo taliyaha waxaa ku xigo maxay ahayd qaybta taliyaha waxaa ku xigo kaaraan yaaqshiid kulli waa laysoo gurmaday waana lay qurxiyey maasha allah dowladda magaceeda ha jiro weligeedna ha joogta jirto magacayga la yidhaaha maxamuud shaali cusubleh maxkamadda gobolka banaadir ayaa noo fulisay dhulkeenii ayaa noo xukuntay maanta waxaan gacanta kuhaynaa xukunkay maxkamadda gobolka banaadir aaday u mahadsan tahay maxkamadda iyo waxaa kaloo mahad u mahad celinaynaa talisyada ciidamada iyo degmooyinka ah hurwaa iyo kaaraan oo u mahad celinaynaa talisyada taliska guud kasoo baxay xukunkaasi noo fuliyeen ayaa aaday u mahadsan yihiin muwaadiniin soomaaliyeed oo hanti ku haysta si aan sharci ahayn sifo sharci daraa ku haystay maxkamadda gobolka banaadir ee ka xukuntay una xukuntay muwaadiniintii sifaha sharciga kulahaa ama lahanshiyaha u haystay bogocooyinka dhulkaas waa ku wareejinay si nabada muwaadiniinta gadaasheeda taagan oo muddo 18 sano laga haystay milkiyaddii ama intifaaci dhulkoodii laga haystay si nabad ku jirto ee aan maanta kula wareejinay qof kasta maanta danaano laba danaanaha ka dhacda meeshaanoo qofkii xaq islaamiyad haystana waa laga celiyey qofkii xaqiisii ka maqnaayna xaqiisiiyaa loo celiyey cidda xaqeedii loo celiyey waxaan lenahay hantidiina qabsada sida maxkamadaha iyo garsoorka dalka iyo ciidamada buliisku ay uga qayb qaadanayaan soo celinta hantida hantidiinnii ay ka mid tahay magaalada muqdisho qayb ka mid ah eeden maanta bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa edahab xidig 1.4 gays airtime xidig 2400 gays reseller xidig 304 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo